xamsi cabdi ar oo afar qodob kala hadlay dawlada qatar laba qodob ayaa laga diiday ra-iisul wasaaraha xukuumadda mudane xamsi cabdi barre oo dadka u gara ogyihiin murxum iyo xamsi aar oo haatan booqasho rasmia ku jooga dalka qatar ayaa kulmo xasaasia ka bilaabay magaalada caasimada u ah dalka qatar ee duxa xamsi ayaa caawa kulan gara la yeeshay dhigiisa dalka qatar maxamed bin cabdiraxmaan athani waxayna ka wada hadleen afar qodob oo xasaasi ah wada hadallada labada dhinac ayaa diladda lagu saaray afar qodob oo kale xoojinta xidhiirka udhexeeya labada dal elabtirka al-shabaab shaqaalaha horumarinta iyo arrimaha bulshada iyadoo laisku fahmay laba qodob oo ka mid ah dawladda qadar ayaa sheegtay inay dayaar u tahay inuu xoojiso xidriirka soomaaliya kala dhaxeeya balse xilligan soomaaliya aysan ka taageeri karin al-shabaab dawladda qadar ayaa ogolaatay in kabka dhaqaalaha soomaaliya ay taageerto sidoo kalenaay qayb ka qaadato kubaca soomaaliya oo si dardala u socda ra-iisul wasaare xamse cabdi ar oo madasha ka hadlay ayaa sidoo kale ugu mahad celiyey dhiggiisa dalka qatar sidauu garabtaagaynaha dowladda iyo shacabka soomaaliya sidoo kale wuxuu bogaadiyey mashaariicda horumalineed ay ka hirgelisay soomaaliya oo ka mid tahay dhismaha jeedka xarumo dowladeed iyo taageirada dhismaha ciidamada qalabka sida wefdiga ra-isul wasaareha waxaa ka mid ah wasiirka arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga ah oo kursiga ku matala beesha daarood kaa oo magaciisa layidhaahdo abshir cumar jaamac hurse wasiirka maaliyadda biixi iimaan cige oo beesha isaaq ku matela kursigan wasiirka waxbarashada hiddaha ee tacliinta sare faarax sheekh cabduqaadir oo kursiga ku matala beesha sheekhaal wasiirka amniga gudaha maxamed wasiirka amniga gudaha maxamed axmed sheekh doodisho oo beesha mareexaan kursiga ku matela qadar ayaa ka mid ah dawladaha carbeed ee taageera soomaaliya waxaan lagu xasuusaa in mar aheed dowladda ugu dhow ee soomaaliya sannadihii ugu dambeysay farmaajo ayay dhaqaalo badan jaabka ugu shubtay laakiin xasan sheekh maxamuud oo imaaraadka carabta ay wadato ayaa guushay siyaasaed qaaday shan iyo tobankii bishii meey ee sanadkii hore xukuumadda duuxa ayaa sidoo kale taageero u fidisay ciidanka soomaaliyeed ee haatan sameynaya dib ukoobasho kadib taageero caalamia oo heleen sidoo kale waxay biirsay mashaariic kala duwan oo soomaaliya laga hirgeliyey oo ku kacday malaayiin dollar kuwaas oo lagu dhaqaaqay qaar ka mid ah kuwo kalana ay yihiin qabyol sida dhismaha waddooyin kala duwan